guddida qaadaan ururinta Masjidul Fadhi ee laga dhisay magaalada xeebada Xiis ayaa waxa ay qadar lacag kala wareegeen Dr. Maxamuud Barre Diiriye. Lacagtan ayaa waxa ku deeqay isla markaana Dr. Barre u soo wakiishay dhalinyaro qurbo joog oo uu kamid yahay wiilkiisu si ay uga qayb qaataan bay yiraahdeen dhismaha masjidka Xiis. ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay isla markaana qadarka lacagtaasi faahfaahin ka bixiyay Dr. Maxamuud Barre Diiriye. intii aad baan ugu faraxsanahay inay meesha ka soo saartay waxaan leenahay haydiin geli xasanaad iyo khayr waxaan jeclahay inaan noqontii ugu dambeysay ay noqoto tii ugu horeysay oo hawsha ka qayb qaadano dhamaanteen dadka islaamka ah ee jooga meesha taasuna klibkaasuna wuxuu tusayaa in lacagtii soo dirteen ay gashay meeshii ugu tala gasheen ajarka iyo xasanaad ilaahay ka siiyo waxaan ku wareejinay culimadii iyo guddidii masaajidka. waxa iyaguna dhankooda halkaasi muxsiniinta lacagtani soo baxsaday uga duceeyay ganacsade Axmed Shire iyo Maxamed Xuseen Maxamed oo iyagu kamid ah ganacsatada magaalada Ceerigaabo guddidan masjidkana qayb ka iyagoo sidoo kalena halkaasi ka akhriyay liiska dad kale oo muxsiniin oo lacag ku soo sadaqaystay dhismaha masjidka Xiis. Dr. Maxamuud waxaanu ka guddoonay lacag dhan $300 oo uu soo diray Cabdiwahaab Maxamuud Barre oo jooga wadanka Jarmalka. waxaanu leenahay iyo isaga jaaliyad kale oo halka jooga lacagtaas oo ugu soo tabarucay Masjidul Fadhi oo ku yaala degmada Xiis. waxaanu leenahay Ilaahay ha ka aqbalo adiga iyo dadka kale ee lacagta tan soo dirayba. waa runtii hadiyad qaali ah waa sadaqad jaari ah. man bana lillahi masjidan bana Allahu baytan fil janna. ilaahay waxaan idinka rajaynaynaa inuu waa waqti fiican oo bishii Ramadaan ee barakaysnayd inuu camalka jaliilka idinka aqbalo adduunkana ilaahay wixii dhibaatooyin iyo afooyina uu kaga difaaco aakhirana ilaahay jannadii uu kaga abaal mariyo iyaga iyo waalidkood. masaajidkan waxa la yiraahdaa Masjidul Fadhi waxa ku baxaysa oo hadda u baahan yahay lacag ilaa $38,000 oo ka dhiman masaajidka. masaajidku wuxuu noqon doonaa masaajid dabaq ah dabaq suga ah iyo madrasadiisii waxa weeyaan waa idin sugaynaa insha Allah walaalaha cid kasta oo islaam ah oo khayrka jecel oo doonaysa mowsimkan khaasatan inay ka faa'iideysato. halkan waxa aanu ka guddoonay lacag ay soo kala direen dadka muxsiniinta ah ee kala ah Safiya Ducaale Axmed $250, Zainab Ducaale Axmed $100, Kaltuun Ducaale Axmed $100, Cawada Nuur Maxamed $100, Zainab Saalax Ismaan $100, Cabdi Baashe Sanyara $50, Maxamed Cabdullaahi Cali $100 iyo Aamina Ducaale Axmed $50. lacagtaas waxay dhan tahay $850. lacagta waxaa soo wakiilka ahaa oo noo soo gudbiyay Maxamed Cabdullaahi Cali. waxa kale waanu iyaguna lacag ugu tabarucay masaajidka Xiis Luul Xaaji Cawad $100, Yaasiin Maxamed Faarax Abko $100, Maxamed Maxamuud Jaamac $100 iyo Sheekh Maxamed Cali Biixi $100 iyo Cabdiwahaab Maxamuud Barre $300. lacagtaas waxay dhan tahay suuqeynteeda $1,550. waxaanu leenahay meeshii aad ka soo bixiseen wax ka khayr badan iyo mid ka badan ba Ilaahay heydin gasho. waxaan Ilaahay ka baryayaa dadkaas meesha ka soo saareen in Ilaahay wax ka khayr badan uu lacagta ugu bedelo. Ilaahay iyaga iyo waalidkood uu jannadii geliyo. Ilaahay afooyinka iyo dhibaatooyinka dunida maanta ka taagan Ilaahay uu ka nabad geliyo oo inay ka wada nabad geliyo ummadda islaamka uu ka nabad geliyo. waxaanu leenahay masaajidkii waa meel fiican buu maanta marayaa waana inoo bilaabmay. waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu idin soo fududeeyo cidii kale ka qayb galaysana Ilaahay u soo fududeeyo adinkuna hadda ku kordhinaysan Ilaahay idin soo fududeeyo. Yunis Sheekh Ahmed Universal TV Ceerigaabo.